sida masuulkan aad ka aragtaan dadka siyaasadaha adduunka darsaahay waxay ogaadeen in waddankan Itoobiya la yidhaahda inta meel ee casaanka ama gaduudka aad u jeedaan waa inta meel ee maanta dhibaatadu ka taaganta ilaa gees kasta. Waddankan waa isdaayay, waa kala tagay, laakiin waxaa haray waa maalmo kooban runtii inay soo shaac baxdo in la arko Itoobiya kala taagan oo kala cararta. Fariinteedan gaaban marka maanta waxay ku socotaa kilinka shanaad Soomaali galbeed. Warma waxaad sugaysaan intii dagaal sokeeye Itoobiya ay gashay ee maanta xabaddu ay meel kasta ka dhacday oo caadi waddankan uu qalalaaso u galo, mase waa diyaar garowdeen oo waxa u diyaar garowdeen in dhibaatada ka imaan doonta kala tagan Itoobiya maanta ay ku suganta inuusan saamir idinku yaalin. Haddaad tihiin dad caqli u saaxiiba maamulka dadka hayo, dadka Soomaaliyeed ee inta ku nool dhibaatada ka soo daalay, haddii gumaystihii hore intaa ku hoos noolaayeen ay tahay, iyo haddii tahaba siyaabo kale, uma baahnidin maanta dad ujeedaan wax haysataan. Waxaan waa shidaal inta meelo la sahmiyey aad ujeedaan, already meelo qaar baa laga soo saaray. Waxaan idin dhihi lahaa ha suginina maanta intii waagu idinku bari lahaa, bilaaba sidaad uga gaashaaman lahayseen dhibkan soo socda maanta Itoobiya haysta. Dhul ahaan intaad la egtiin waad ujeedin, ama Soomaaliya kusoo biirteena ama dal gooniya noqoteena, maanta waxaa idin hor yaalla xujo runtii aada u weyn. Itoobiya waa kala tagtay, diyaar ma u tihiin inaad dalkiina iyo dadkiina ilaashataan, mise waa jiiftaan oo hurdo waxaad sugaysaan? Itoobiyaannahay, Itoobiyaannahay. Dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku nool maamulkiina la xisaabtama.